وحنهاي وهديقة دوسيدة بسم الله الرحمن الرحيم دمان أرجو الشرف لي أدون السلام يا السلام عليكم رمضان المبارك ومركل يا معلن حسن يا مادة حسابتها iyo fasalkii 8aad waxaanu ku jirnay chapter-keenii 5aad ee statistics-ka 10kii goorays waxaanu ku soo qaadanay averages-ka iyo amba cilcilisyada maanta waxaanu ku qaadanay 10kii graphics-ka oo ah maxuu aha qaababka graph-yada wax lagu soo bandhigi kara xogta oo waxaanu ka qaadanay laakiin bar graph graph GTmate iyo pie chart graph kooba labadaas inuu eegay sida lagu soo bandhigo xogta insha Allah weeyahay 10kii maanta waa graphics graafiyada waxa lagu soo bandhigaa xogta casharkeena laakiin maanta laba graaf uma aynu eegayna sida xogta lagu soo bandhigo midii wuxuu noqonayaa paragraph oo graph GTmate midna wuxuu noqonayaa pie chart oo ah graph koobo way example tusaale ahaan the paragraph below graph GTmate ka hoose representatives wuxuu soo bandhigayaa the number of vehicles tirada gaadiidka recorded by grade 8 ay diiwaan galiyeen fasalka 8aad way hadaba waa kuwa kan hadaba graph GTmate lagu sheegaya wuxuu leeyahay line-ka vertical-ka taagan iyo line-ka horizontal-ka jiifa line-ka taagan isaga waxaan ugu qoray number of vehicles tiradii gaadiidka halkana waxaan ugu qoray vehicles noocyadii baabuurta oo way kala duwanaayeen baabuurtu qaar waxay ahaayeen cars baabuur yaryar qaar buses bay ahaayeen qaarna lorries baabuur waaweyn bay ahaayeen qaarna tractors waxay ahaayeen cagaf-cagafyo way hadaba sida graph GTmate-ka kaaga muuqata cars gaamba baabuurta tiradii yihiin waad aragtaa waa 30 buses-kana waad aragtaa tiradii yihiin oo waa maxay iyaguna waa 40 lorries-ka oo ah baabuurta waaweyn inta iyagu yihiinna waad aragtaa oo waxay isku tiray yihiin baabuurta yaryar taraktaris cagaf-cagaftuna iyadu waa maxay waa 20 hadaba waxaa lagu weydiiyey su'aasha koowaad represent waxaad ku soo bandhigtaa disinformation xogtan markaasi ku bandhigan graph paragraph-ka inay pie chart aad u graph kooban u bedelin xogtan graph GTmate-ka ku soo bandhiganay paragraph-ka waxaynu u bedelaynaa graph koobo B oo ah su'aasha labaadna what percentage waa maxay boqolleyda of all vehicles dhammaan gaadiidka weer taraktaris ay cagaf-cagafyadu ka ahaayeen boqolkiiba imisa ayay cagaf-cagafyadu ka yihiin dhammaan baabuurta oo dhan haddaba inuu nidaahno marka koowaadba solution fasalkii 7aad ayaad ku soo dhigateen sida graph goobada sida xogta lagu bedelo graph koobo marka koobaad waxay noognahay goobadu gebi ahaanba waxay ka kooban tahay 360 digrii halka marka waxaad ka fahmaysaa dhammaan totalka baabuurta oo la isku geeyey ayaad waxaad leekaysiinaysaa totalka digriiga goobada oo maxaynu oranaynaa bal baabuurta waa imisa dhammaantood isku wada geey baabuurta yaryari waa imisa waa 30 weyn balaas basaska ku xigo iyaguna waa 40 waxaynu sii geynaynaa lorries baabuurta waaweyn oo iyaguna maxay noqonayaan markaasi 30 balaas cagaf-cagafyada oo dambeeya iyaguna waa maxay waa 20 intaasay noo leeg 360 digrii totalkii gaadiidka la isku wada geeyey ayaa waxa la keysiinayaa totalka digriiga goobada sababtoo ah xogtaro dhanba wax loo bedelayaa goobo goobadana marka wax lagu soo bandhigay digrii baa la isticmaalaa waye 30 40 uge waa 70 70na 30 uge waa 100 100 20 uge waa 120 sida awadeed 120 wuxuu u dhigan yahay 360 digrii dhammaan totalkii baabuurta la isku wada geeyay waxa la keysiyay totalkii digriiga goobada kadib hadaba markaan intaas sameeyo 120 kani waa tiradii gaadiidka guud 360 kana waa tiradii digriiga guud ee goobada hadaba gaadiid kasta baabuurta yaryar basaska gawaarida waaweyn iyo cagaf-cagafyada mid kastaba gaarkiisa ugu bedelaya digrii si aan u ogaado mid walba inta digrii uu ka qaadanayo goobada markaasi waayahay hadaba mid mid aan u bedelo waxa ugu horeeya cars oo ah baabuurta baabuurta yaryari waxay ka yihiin goobada waxay ka yihiin graph GTmate-ka 30 bay ka yihiin markaas 30 kii soo qaado waa kan
divided by 120. Total baabuur ta 120 sodon ayaa baabuur yare si hadaba degree loogu bedelo waxaad ku dhufataa markaas maxay 360 degree intaas maxay noqonaysaa hadaba zero ga waxaan u jarnaa markaas maxay zero ga 12 6 sodon u qayb arday waa maxay waa 3 sodon hadaba 3 ku dhufo waa imisa waa 90 degree sidaa wadaad baabuur tareer goobada waxa ka qaadan doonaan 90 degree waxa ku xiga ardayo basaskiiba ku xiga iyaguna totalka baabuurtu waa 120 basasku iyagaaba ugu badan waxay ka yihiin 40 waxaad ku dhufataa 360 markaas maxay noqonaysaa zero ga u jaraya 12 waxaad u qaybisay 6 iyo 3 marka doonaysaa inaad u bedesho basaska amba gawaarida marka aad degree u bedesho doonayso waxaad soo qaadanaysaa tirada basaska waxaad u qaybinaysaa totalka gaadiidka waxaad ku dhufanaysaa 360 way 0 0 jirsan u fududeyno 12 kana waxaad u qaybisay 6 iyo 3 halkaas arday waa 3 afartan 3 ku dhufo waa 120 degree marka basasku waxay ka qaadan doonaan goobada 120 degree waxa ku xiga ardayo looris baabuurta waaweyn xamuulka markaas baabuurta waaweyn tiradoodu waa imisa waa 20 garaaf waxaad ka aragtay jitimeedka 20 loo qaybiyo totalkii baabuurta 120 oo lagu dhuftay totalkii guud ee goobada degrees ee degreega way kana waxaan ogeynaa inta degree uu ka qaato goobada ka kooban 360 degree 0 0 baan u jaray 12 waxaan u qaybiyay 6 iyo 3 halkaas waa 3 20 3 ku dhufo waa 6 kaasina wuxuu ka qaadan doonaa goobada maxay 60 degree way may afwan looris waxay noqonayaan iyagu markaas maxay 3 bay noqonayaan ardayo way 3 ku dhufana waa imisa waa 90 degree oo iyagu waa kuwa isku mid ah marka looriska iyo baabuur tayreer baa isku mid way isleegi halkaasii waa kuwana waa 3 kana waa 3 kaasi waa 40 kana waa 20 marka labadaas way isleegi marka waa isku mid noqdaan tay ka oo ka way halkana waxay noo yaala taaragtiris cagafcagafyadii taaragtiris cagafcagafyada iyagu 20 difar by 120 totalkii gaadiidka oo lagu dhuftay 360 degree markaasi inta u jar 00 u jar 12 6 iyo 3 qaybi arday markaasi waa 3 23 ku dhufa kuwana markaasi ah 60 degree way totalkii guud ee goobada waa 360 degree oo totalkii guud ee baabuurta la keysiyo totalkii degreega goobada kadibna mid baan degree ugu bedelay baabuurtii 90 bay noqdeen basaskii 120 degree bay noqdeen baabuurtii waaweynina 90 bay noqdeen cagafcagafyadiina maxay noo soo baxeen 60 marka haddaad isku wada geysay marka haddaad 90 iyo 120 iyo 90 iyo 60 haddaad isu geyso 360 bay kuu soo baxayaan hadaba goobadii aan ku muujiyo goobadii ardayo waa tan goobadii wataa ardayo way goobada markaad laba u kala qaybiso laba isleeg goobada guud waa 360 laakiin markaan laba isleeg u kala qaybiyay dhankaasi waxay noqonaysaa 180 dhankana 180 way dhanka hadaba 180ka waxaan u qaybinayaa laba isleeg si ay igu noqoto 90 iyo 90 oo aan ugu kala qoro cagafcagafyada iyo baabuurta yaryar way halkaasi waa 90 degree halkaasina waa 90 calaamada waxaa loo yaqaanaa waa 90 degree waxa galquma hadaba kaaris waa imisa iyagu halka waxay igelaya markaasi kaaris baabuurta yaryareed oo noqonaya 90 degree weliba aynu ku muujinne halkana ardayo idna waa 90 degree oo maxaa kale 90na si goobadu noogu qurux badnaato wixii isleeg badan isku marinaynaa waxa iyaduna inoo 90na looris baabuurta waaweyn way waxa isku soo haray markaasi iyaduna basaskii oo ah 120 degree iyo cagafcagafyadii oo 60 labadan waa isku imisa oo isku 180 waxay qaybsanayaan marka iyagu inta hadaba waa inaad qiyaasood kala yareyso
حقا وحن نورنا نواكن أنقل كاسو حن نقول يا لحد كدغري لحد كون نقول يا تارك تريس عقافية دي هل كان أنقل كان كلامه حن نقول يا بقولي اللباتن دغري أو نقول يا مركاسي يسقو بساسكي وكارته حق تسدا صار لوكو صوبن دعامر مركاسي كوبادا مركا كوباد baabuurto dhiman isku geeyay totalkii aan waxa la keysiyo goobada mid kastaba gaarkiisan intaan galo goobada ka qaadin bedelay kadibna waa ku muujiyay ardayo waynta way su'aasha hadaba bi taasi ee bay hayre su'aasha bi waxa la weydiyay what percentage waa maxay boqolleyda of all vehicles were tarakteris boqolkiiba ay masaa'a cagafyadu ka ahaayeen dhamaan totalka guud ee goobada hadaba si percentage ka tarakteris kaanu soo saaro percentage ka tarakteris ka saaru soo saaro waa iyagu waa 20 waxaad u qaybinaysaa totalka guud ee baabuurta markaas si hadaba cagafyada la ugu bedelo ee boqolley waxaan ku dhufanayaa de boqolkiiba boqol hadan percent way inta markaad zeroga markaad zeroga u jarto ee 20 ku dhufato 10 waa inay ku soo baxdo ee 20 u qaybiso 16.7 percentage way ardayo casharkeenii maanta intaas aan ku soo gabagabeynayna ee casharkeena maanta wuxuu ahaa paragraph iyo pie chart graph geometry iyo graph koobo labadiiba way naga ka shaqeynay tusaaleyaal ka bixinay exercise farabadan oo buugga ku yaal labada ka soo shaqeyn doontaan duciyada dadal bay inuu soo gnaa insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh